taas anaga inuu dirgaan jacalo dadka nafiirsanayaan waad u jeedaan ninka aad leheedeen afkiisa lama celin karo macalin JK ayaa celi balana uu ka qaaday wuuna bixiyey ablajaaska dadka waa la iskaga ciyaaraa kaftan waa la gooni laakiin idaadi markaan kanaalkiisa ha ahaado kanaal kale ha ahaado wuxuu diyaar u yahay wanaagga fanaaniinta soomaaliya inta wax jisha dhammaantooda inuu ciseeyo run ahaantii qofka bini aadankana dadkiisa ayaa ciseeyo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومعلن جيكيو إذن لميل وبعد جوتان وأد سلامتين سوماليوين وإذن الفاميل كيغا فانس كيغا ولا عليك انتبه وإذن سلامي عاوة وحا مرتي وا استوديو ومعلن جيكي اللي وليبا واشاكير أوفيشال نينك عانكا إدادي إدادي واحد وقبرتين iyo waxa hadda uu soo wado labay kala tahay idaadi saaxib gurto salaamantahay waxaan la hadlayaa waa faniskayga waa dad aniga igu xiran okay in dadkaas oo nama qalaaya ani adiga dadka waxa ku batay idaadi hebel soo galay idaadi hebel baalaha ka rifay idaadi hebel dhulka ku riday idaadi marka waxaan rabaa dadkaas ajintayda badatay waxaan rabaa dadkaas in aad u sheegto horta ani adiga heshiis in aan wada galnay xaytintina iska daayay ilaan dadka anaga aan u sheekay yar official horta maxaa ka leedahay sheekay yar official waa kanaal subscribe dhaha subscribe laha like share intaba way ogyihiin idaadi waxaan ka rabaa saaxiibkay horta darad horta mid aan ku idiinaa subscribe ka ani ishaadiye sharaf iyo ajiga siyaab badan adiga badan ya adiga si aan u badan sidaan u malaynay waani waa yara maladaydan ka hadlay ay shaadi sharaf anaga badan masha Allah korontay ilaahay ha u kordhiyo ilaahay u kordhiyo ajigisna Allah u kordhiyo idaadi waxaan ka rabaa darad barnaamijka aan qabanayno niyo khatif badan aad gashay ay ay in fanaaniinta waxa turta ugu horeen aad caaysay ay id la yare ay waxaan ka rabaa id la yare horta inaad raali gelisay saaxiibkaaga ay dadkii waliba nafiirsanahay in idaadi uu yahay nin culus waa la ogaaday ablajaas waa inaa ka bixisaa horta iid la yare iid la yare waxaan ku galay mataqaanaa ani waxaad ku gashay iska dhaaf hadda ablajaas inaad bixisid ayaa lagaaga baahan yahay ilaan anagoo dhan saaxiibkay waa iid la yare sax waxaan aniga sheegaa hataa hadaan galay kama xumaanayo no problem mayka xumaantiisa kama hadlayo anaga hadaan isqiimey weyno fanaaniinteena Soomaaliya iyo dadka macnaha in isku xiran fan oo dhan waa isla meeshii hadaan isqiimey weyn cid mana qiimeynayso qiimeyntaas marka aan tusino Soomaalida ayay bash iid la yar waan raali gariyay maasha Allah tabaraka iid la saaxiibkay ha iga raali ahaado waana kaftarna kaftan waana ciyaarna uqdadna asiga iim qaadan kama hadlin uqdad hada saaxiibkaaga iid la yar sidoo hada macnaha kaaga qancaayo waa bini aadan kukaaga ma qanacsan waa raal la gareeyay iid lagu qanacsan yahay waxa ii dhiman wali dad kale ani waxaan ka celin jiray iid la yare asiga cadaw ku aha maasha Allah tabaarakallah walaaltinimada walaaltinimada waxay leedahay waxay ii jireen fanku la digaali jiray asaga haye wuxuu la digaalay fanaan hadda ka hor imaada ma xustaa ka imaaday Canada fanaankaas magaciisa iga maqanay waxa la hotel u tagay haye hotelka markuu tagay fanaankii wuxuu dhahay iid la yar waxana qaal lahay haye fanaaniinta aanay ugu soo degtaane waxay ugu soo degan waayo camal haye ha si kayna ma ahayn adi fanaanu ahaano fanaankaas wuxuu ahaa marka wuxuu dhahay hotel u tagaa fanaankaas haye bin Cali meel dhahay oo Nairobi ku taal haye wuxuu dhahay $1000 bixii haye iid la uu ka hana qaal lahay fanaankaas inuu u show qabto ma la rabin 2000 bixiyaal la haye ya haye saasay ku dhahay wacnaad magaalada waxa uu soo gaaray iska sheeka dadka shacabka horta fanaan muhiimayn karo mana ka xanaay qabro everything mal walba anaga aan joogno waxaan jecelnahay qof walba inaan qancino taasi waa sheeka dad iska wateen teeda kale ninka macalinka ah aan darad xogaa yar asagana waajiftay abdi muridi dheere ajaki saaxiibkaaga asagana ablo jaas asagana ajaki saaxiibkay ha iga raali ahaado maasha Allah tabaarakallah
qofka walaalkaaga meel uu ka barisanyahay in aad adiga farahaaga la soo gasho waa wax laga fiicanyahay. Rasaq ilaaha bixiyo, rasaq ilaaha bixiyo, ninkaa rasaqiisa adiga laguguma daraayo, kiisana adiga la qaadanaysa. Waxaa fiican qof walbo magaciisa. Ani weli ajagis inuu YouTube sameysto waa ku faraxsanay iinle. Maasha Allah tabaarakallah. Saaxiibkay waa cadowgayga, ma cadowgii sameeyay. Intaasa anaga inuu dhergaan jeclo. Dadkana fiirsanayaan waad u jeedaan. Ninka aad laheedeen afkiisa lama celin karo, macalin jeekaya celi balana uu ka qaaday, wuuna bixiyey ablajaaska dadka. Waa la iskaga ciyaara kaftan, waa gooni laakiin idaadi markaan kanaalkiisa ha ahaado kanaal kale ha ahaado, wuxuu diyaar u yahay wanaagga fanaaniinta Soomaaliya inta wax jisha dhammaantooda inuu ciseeyo. Run ahaantii qofka biniaadankana dadkiisa ayaa ciseeyo, anagana fanaaniinta waxa wax jilaayo all of them cis iyo sharaf ayaan u haynaa. Dadkii dhihi jireenna idaadi afkiisa lama xakamayn karo, afkiisa idaadi wuu xakameeyey, wuu xakameeyey kanaalkiisa aada kanaal kale hadda kadib le anii dad dambo fanaan ha aada shactiroola ha aada macaan dooni. Maasha Allah tabaarakallah, waa iska kaftamaynaa caadi, dadku macaynay kaftan waa caadi, forjana waa caadi, laakiin media in lasoo istaago cid la caayo waa qalad. Qaladkiisa uu qaatay walaalkayna waxaa loo baahan yahay marka dadkii dhahaayeen idaadi afkiisa ma xakamayn karo inuu xakameeyey afkiisa asaga idinkuu sheegay. Anigana macalin JK waxaan leeyahay mar walba idaadi waxaan ku weydiinayaa Soomaalidan waxaa la mtaqaana sharku uma timaada qaar ha falina lahay Soomaalida aan ku sheego caayitintay jecel yihiin. ma jecla ma wada jecla qaar la jecel ha aniga kanaalkayga saan u furay ilaa iyo hadda cid aan caayi ma jirto. kanaalkaygana waxaan umaleynayaa kanaalka ugu sareeya inuu yahay, adigana kaaga sidoo kale. horta mahmaadaas way qaldan tahay, laa tafcal khayr maa yajiilak shar, khalad waay, waxay khalad ku tahay ha waxay khalad mahmaadaas ku tahay. qofka bini aadanka ilaahay abuuray khayraa loo abuuray, waa qofka raamaysan ilaaha qur'aankiisa ku yiri walaqad karamnaa bini aadama waala karaamayay bini aadama. mar walba adiga ha sugin qof abaal aad u gasho inuu kuu gudo, min allaahi cinda allaahi u qaado walaalkaaga. haddii aad walaalkaaga cinda allaahi aad u qaadato waad faa'idaysaa, laakiin haddaad tiraahdo ninkaas waa ugu caasiyey, laa tafcal khayr maa yajiilak shar, qalad waay mahmaadaas hadday carabi ahaato haddii si kale loo fasiro waxaanu arkay. maxaad ka leedahay ummaddan dadka kale caynayaan? ani hadda caytintii joojiyey horta ani nin iga weyn aabbahay la eg aad dadka soo caayo. maxaa ka leedahay dadkan kale oo hadda annaka cadowgeenni oo youtubeyada leh annaka nagu karan? maxaa ka leedahay ani hadda ay aan mushiisho horta waxaan leeyahay ilaahay maskax buu na siiyey, maskaxda waa la qiimeeyey, hoos looma dhigin, maskaxda kor ayaa la saaray in ay fikiraan aflagaadada horta inay shay xaaraam ay tahay, in ay u dhiganto xanta aflagaadada, sababtoo ah fiiri qofka hadduu ilaa yahay waa ilaa adahay ha dhihin shareecada islaamka qabto. adigu haddaad soo istaagta meediya adigoo aabbahayga ka weyn aad aflagaadooto waa adiga macnaha wax kuu rahman waad helaysaa. tan bini aadanka kama hadlayno, min allaahi aan ka hadlaynaa, waad helaysaa. laakiin shactar way furan tahay, kaftan wuu furan yahay, in la baashaalo oo bulshada soomaaliya wax la gaaro. anaga waxaan ahay dadkii lagu deganayay, maanta haddaan iscayno wanaag ma naga imaanayo. waxaan leeyahay aflagaadada ha la joojiyo, qofkaana joojinaynin oo dadka caynaayana ajir iyo xasanaad allah ka siiyo. waagii hore qofkii qof xantaa waqtiga asxaabta waxaa loo keeni jiray saxan timir ah, adiga qof aad xamatay saxan timir aa laguu keenaa, ninkii asagaa kuu keenaya oo adiga aad xamatay wuxuu ku leeyahay xanta igu soo baday. maxay tahay marka ma taqaanaa? qofka markaad xamatay dembigiisa adiga aad kasii qaadanaysaa, marka maxaa dambi kuu xambaariyey? qofka hadduu qaldan yahay, walaalkaaga hadduu qaldan yahay, soo istaag meediyaha, waa qaldan tahay dhe. laakiin aflagaado ma qalad. waxaana fiirsanaya waa bulshadeena, waxaan ugu dayanaya waa bulshadeena, waa caruurtoodii. haddii anaga miro xun aan beerno, miro xun ayay guranayaan, laakiin miro macaan haddaa aan beerno, isjecel aan tusino dadka, ayagana jiilka soo koraya. su-aalaan ku weydiinaa, hadda ani Nairobi aan u socdaa, yaan ku degtaa meeshaad hore ugu degneed, aad ugu deganaysaa dadka adiga aad la joogi jirtay, aad la joogaysaa idaadiyo. wanaagga adiga haddaad samayso, tusaale ahaan
nin baa jiray maalin walba nabigii uu dhibi jiray salawaatu llahi calayhi wasalam qashin ayuu ugu daadi jiray nabigu wuu awooday inuu gacantiisa qabsado dhawo maxaa kuu keenay inaad sidaan aad yeesho laakiin min allaahi uu ku sabray shibuu ka yiri ninkii waa gaal salawaatullahi calayhi wasalam ninkii wuu xanuunsaday nabi maxamed wuxuu yiri ninkii qashinkii ii soo dhigi jiray aawe yaa rasuul allahi waa xanuunsan yahay la yiri wuu u tagay wuu u duceeyey wuu ku soo tufay wuu ka tagay ninkii tii ayuu ku cibro qaatay intii aan kaa galin raal lahaa uu yiri nabigu maxamed salawaatullahi calayhi wasalam ninkaas hadduu la dagaali lahaa ninkii wuu soo muslimay gaal ayuu ahaa wuu soo muslimay haddii lagu daysan lahaa ninkaas ma soo muslimi lahaa ays leedahay diinta muslimka ma soo geli lahaa faa'iidada ay leedahay sabarka marka ayaa idiin sheegaynaa maasha allah iidaadina wixii hore ugu dhacay waa bini aadam